sababaha dadweynuhu ay isugu yimaadaan beerta xurriyadda ama beerta nabadda si loo yaqaano, bulshada inta badan waxay u timaadaa in ay maaragtaane ku qaataan waqtigooda iyagoo wadajir ah. Waxaa arkaysaa dhalinyaro fara badan oo maaragtaane quruxdooda ku soo bandhigaya inay ku wada kulmaan beerta. Caruur waxaa arkaysaa u imaataa meeshan inay ku tamaashaato, maaragtaane ku sameeyaan cayaar. Dadka qaar waxay u imaadaan in maaragtaane ay ku galaan sawiro xasuus leh. Meeshan inteeda badan waxay leedahay cafeteriyaal, meel lagu wada cabe lagu shaaxeeyo, dadka inta badanaana ay ku wada caweeyaan. Aniga ahaan waxaan u imaadaa halkan in aan ka qaado sawiro qurux badan dhalinta Soomaaliyeed, kuwaas oo iyakana maaragtaane anfacaya, anigana ay tahay hobkayga ama rajada aan rajaynayo inaan maaragtaane wax ku qabsado. Shaqadan waxaan rajaynayaa inay ii noqoto mid maaragtaane igu caawisa dhalinta dhammaantood. Waxaan halkan maaragtaane rabaa inaan ka sheego dhalinta Soomaalida oo dhan ee degan khaasatan Muqdisho. Waxa halkan door bidkooda uu yahay waa meesha keliya ee ugu indhaha duug wanaagsan ee u imaadaan in ay ku istimtaacaan ama waqtigooda ku qaataan galabnimo. Dhalintu markay imaanayaan waxay isku soo diyaariyaan si dad u socdo oo kale meelo xaflado oo kale ah. Hase ahaatee meeshan waa meel loogu talagalay in dadka ay ku nastaan ama ay maaragtaane ku doogsadaan. Waxaa isugu imaada dad fara badan oo kala duwan, darajooyin kalena kala wata. Ha u badnaato arday, ha u badnaato gurijoogyaal ama dad madax ah ama kuwa mas-uuliyiina, intaba ganacsatada. Meeshan waxay u imaadaan in maaragtaane ay ku qaataan waqtigooda iyagoona ku wada shaaxinayo kuna sheekaysanayo. Waa beerta keliya ee leedahay magaalada Muqdisho kuna taala degmada Xamarweyne.